ururada maxalliga ah ayaa weli u taagan sidii ay u bannayn lahaayeen waddooyinka u xidhay geedka khatarta ah ee garawaaga, kaasi oo farabaas ku haya isu socodka bulshada habeen iyo dhalaar. Geedkani ayaa noqday mid caqabada, isla markaana aanay bulshadu mari karin habeenkii khataro jira awgeed. Maamulka dowladda hoose ayaa kala qayb qaadanaya ururada bulshadaasi oo gacmaha iska qabsaday sidii loo bannayn lahaa waddooyin hore u xidhmay, kuwaasi oo aan lagagagayoonaynin maalmaha soo socda. Qurux badan tahayd maanta, aad loo banneeyo runtii. Maamulka waan ku hambalaynayaa iyo degmadaba qolada shaqaale shaqaynaysaba, taa hambalaynkana si wanaagsan bay u wadaan. Marka aad baan soo dhaweynaya walaal, wixii horumaraba baan soo dhaweynayaa, laakiin dadkuna maaragtay ha ogaadaan in nin waliba magaraysaa loo hagaajinayo oo maaragtay maamulka ay ku rafuugsaan. Adiga aragtidaada sid u aragtaa? Aniga aragtida aad baad bay wanaagsan tahay. Yaa maanta nasiib bay leedahay magaaladu in maanta wax laga duro. Maya waa runta taan tuulada bulshada lafteedu haddayna wax qaban, maxaa kale qabanaya? Wayna bulshada lafteedu wax ku dartaa kombiruushi wixii yaa hawlqabada, wayna bulshada la qayb qaadataa. Marka waxaan aad baan soo dhaweynaya kulli anu nin mas-uul ahaan ahaan jiray, waan jecelay wixii horumaraba kulligaanyaa bulshada waxaan soo jeedinayaa inay maaragtay aqbalaan wixii tambaleynka iyo wanaagga magaalada laga qaban inay soo dhaweeyaan baan jecelay. halkan waxaanu maanta howlgal aad u ballaaran oo mada baryahanba degmada carabsiwood kas ayaanu maxay ahayd ku jirnaa aad iyo aad baanu maxay ahayd garanwaagii baan magaalada kala dagaalamaynaa, annagoo ah gruubyo isku tegay oo magaalada ka howlgalaya horumarkaanu soo dhaweynaynaa. waxaanu leenahay horumarka halaga wada howlgalo xaafadaha xerooyinka digaag iyo geedaha ooyayin waxaan leeyahay hordoo gebilay soo daawada oo horumarka aynu u dhiiranaano waynu horumarka soo dhaweyno. waan soo dhaweynaa horumarka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu shaqaynaynaa. degmadii wa kaa soo garanweyga waa nagaa qurnay ilaa wiigan iyo wiigka horeba way ku jirtay cagaftu. intan iyo inka badanba waanu u baahannahay. waxaanu leenahay aad iyo aad baanu hambalyaanu leenahay horumarka in la fahmaa waa muhiim, horumarka in la fahmaa waa muhiim. aqalada hortooda riyaha xerada riyaha dhagaxa xashiishka geedka inta xashiishku kuu jiru caafimaadkuna kuu jiraa. ka waxaanu leenahay caafimaad aynu caafimaadkeenna ka shaqayno, aynu caafimaadkeenna ku dadaalo. wakaas cuduraa jira waxa jira maxay ahayd coronavirus baa jira, xashiishkii iyo bicii baa laynoogu soo tuurayaa, bicihii oo dambasiyo gudaafad lagu soo guray baa laynoogu hoos tuurayaa. amka caafimaadkeennibaba qaliili ku jiree aynu haddaynu degmada carabsiyood nahay horumarka aynu gacmaha isku qabsanno. geed qofkii goynaya hala taageero, geed qofkii goynaya, qofkii dhagax dhigaya meel bannaana dariiqa hala taageero. horumarka aynu soo dhaweyno haddaynu nahay degmada reer carabsiyood. dadweynaha reer carabsiyood waxaan leeyahay ee dhagaxaanta aqalada hortooda ku ijaartee ku xidhay aynu horumarka u aragno, indhahan kala furno, aynu dhulka soo daawano, aynu degmooyinka soo aragno. horumarku wuxuu ku jiraa adigoo dariiqaaga lasoo maro, ajar baa kuugu jira, qurux baa kuugu jirta markaad aqalkaaga hortiisa ijaar ku xidhid iyo dhagaxaan. wax alla wixii xashiish magaalada yaala inuu kugu soo ururaya, markuu kugu soo ururay inta cudurku inta xashiishu ku jiro caafimaadka iyo cudurkuna kuu jiraa. marka waxaa leeyahay degmada reer carabsiyood xashiishka aynu iska fogeyno, garanwaaga aynu iska garaacno, horumarka aynu u dhaganuglaano. aad iyo aad baan u taageersanahay degmada reer carabsiyood inta noo dhaganugul eena soo dhaweynaysa horumarka jecelna waan hambalyaynayaa. inta kale aad hadlaysana waxaan leeyahay aynu maxay horumarka hareeraha wada qabanno, horumarkaan hareeraha qabsanno, ka guriga jooga, ka dibadda jooga. annagu maxay ahayday maalinka maanta dadkaa tabaruc baa lagu shaqaynayaa, dad baa isxilqaamay oo wuxuu ogi xilqaan ku bixiyey oo maxay ahayday lagu shaqeeyey. ma waxaan leeyahay dadweynaha reer carabsiyood intan oo keliya maahay, magaaladu way buuxdaa, halkaasay maraysaa, fari inagama qodna aynu dadweynaha reer carabsiyood oo gacmaha isqabsanno. baylaha fara badan bay noo yaalla magaaladanu, aad iyo aad bay u liidataa horumarkeegu. aynu dadweynaha aan wax qabtee deganugnaalo, haddaynu dhallinyarta nahay, haddaynu haweenka nahay, meel waxaad maqlaysaa degmooyinka kale wada heblaayo oo xaafad heblaayo samaystay, wada heblaayo oo dhallinyari ka shaqaysay oo ay tabaruc ku sameeyeen, dhallinyartii reer carabsiyood maxaa helay, haweenkii reer carabsiyood maxaa dantii guud u diiday. danta guud aynu ka shaqayno, aynu danta guud hoggaansanaano. dowladda waan ku hambalyeynayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee uga hagaajinaysa magaalada nadaafadeeda, laakiinse halkan ay noo dhigayso maalintii hore waxay noo dhigtay halkaas waxayna naga ooday laba wado oo loo marayay beeraha carabsiyood, maantana waxay naga ooday bataaxii iyo halkii wadaadku naga marayay. maanta haddii uu roobku uu gelinka dabada waayo gacmaha ilaahay cid ogi ma jirto, maanta hadday raxmada aloo shubanto halkaa daadku naga qaadaya, ciyaal erar ayaa ku nool, deeraarkii way naga dumisay. midda labaadna waxaan ku codsanayaa maamulka magaalada carabsiyood inuu la hadlo ninkan, uu wax u sheego, uu idhaahdo marka aad wado
dulka ciyaal ba ku nool dad waaweyn ba jooga dad aan ka roori karin ba jooga inuu ayar u socdo Musa Hussein Hassan Zamnews TV gobolka Gabeelay